أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دوال واركي ودن بيا أعلن سيدة ميديا حوك حساسية مشرحين تمعارات كأي قلاه ودا تشيغا قارن أو دور قضب أو حساسية كويشي يسلمر كاسينا كسو هرجي دا مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو ولها ميدوغا مشرحين تا اي قلاها ودتا شيغا قران ايا اسفها مهرنا عاهي كاقاري دور قضب او كميد اهي قضب دي بوصو عصبوني سيي خلافة دورة شوين كدل كسيدا اي ورباهين تا وحقي جيان الحق اقالهي مشرحين تا معارد كاي قلاها ودتا شيغا قران او كلامكو ياشا مقالة مقدشا ايا اسكو فهمي ان قبي اهان بماشا لغا سارو لعاك تا ديوان قلين تا ارقادا اي سي اي دي دا ايو ان لا يرايو كيمها اي مشرحين تا كو قادان ايان ورقاد دن بلاان تاهي سيدو كلا وحي لابدا دينا عسلا قاتين ان مدن ياشا حلقان كاترسن بارلمان كا او وقتيغا كداما دي اي لابدا قولي آن لوغا باهنين ورقاد دن بلاان اهي اي سي اي دي دا حوكتا آن كهلني قدو بداسي اسفهم كا اي كقارين مشرحين تا اي قلاها ودا تشيغا قارن ايا انتاسي كو سيد دريا ان لا اسلا قاتي قدو كا كهد ليا بلشد رايد كا اي سوحو ليا ارقادة دورشو ينكا قلاها شعبكا سيدا اي ورباهين تاو شاگين الى كود دو دو لابدا دينا احمد احوين ايا شابود لانقل مدقاي كوفر قلبيد ايا كهور يميد ان وحكا بد لغو سمايا قدو كا كهد ليا او دي اي شادقان كا اي سوحو ليا ارقادة بيشا سيدو كلاو حاجر قدوبة انولي اسفهم لغا قارين اياد او لبادة دينا او بالامين كلمات كلاسي حوص لوغو ديگو خلاف کا عصوب ايكا داشاي هبراع دو رشدا اي اوود دبادن سينا يا مدحوين يا شمامو القبالي دا دالكا سيكستاو وحا لغو ودا ان اسفهم كلغا قاري دو دا هبراع عصوب اي دو رشو ين كاسي رسمي اهي لوغو شاعين دونو kulamada ugu soo horeeya ee golaha wada tashiga qaran ee todobaadyo kadib la sheegayo in mar kale uu qabsoomi doono si kastaba ha ahaatee qodobadaasi iyo waxyaabahaasi la bedelaya ayaa filaa Soomaaliya aysan ku qanacsanayn maadaama madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu doonayo xilibanada iminka jooga iyo kuwa cusub ee doonaya in CID da warqad ay ka soo qaataan isla markaasina lacag xoogan laga qaato dhinaca kale ciidamadii baladweyne qabsaday oo laga saaray maxay ku dhamaatay xisadaasi wararka aan ka helayna gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed uu guulo ka gaaray kulamo aan loo kala kicin 48 saac ee u dambeeyay uu ka waday magaalada Baladweyne halkaas oo waayahan ay ka taagneed xisad culus Yuusuf Dabageed oo kaashanaya ugaaska beesha Xawaadle ugaas Yuusuf ugaas Xasan oo diyaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha ee ku sugan Baladweyne ayaa ku guuleystay in la dameeyo xisadda ka taagneed magaalada Baladweyne waxaana Baladweyne si nabad ah loogu saaray ciidamadii godoodsanaa ee la wareegay todobaadka hor Yuusuf Dabageed ayaa labadii maalmood ee u dambeeyay kulamo aan loo kala kicin oo lagu dhameynayo xisadaasi waxa uu ka waday magaalada Baladweyne waxaana u suurta gashay inuu kulan la qaato saraakiisha ciidanka la magac baxay badbaado Hiiraan kulankan oo madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle la qaatay saraakiisha warbaahinta waxay ogaatay in lagu gaaray heshiis hordhac ah kaasi oo fulintiisa la soo shaaciyay kulanka ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada Hirshabeelle ee Baladweyne waxaana madaxweyne ku xigeenka iyo saraakiisha ku weheliyay ugaas Yuusuf odayaasha dhaqanka iyo qaar ka tirsan siyaasiyiinta beeshaasi waxyaabaha la isku afgartay waxaa ka mid ahay in ciidamada la magac baxay badbaado Hiiraan laga saaro xarumaha maamulka ee ku yaala gudaha magaalada oo ciidanka dib loogu celiyo xeryahoodii xogta aan ka helnay kulamadii dhacay waxay intaasi ku daraysaa in loo ballansan yahay shirweyne kale oo lagu dhammaystirayo tabashada beesha Xawaadle ay ka qabto dhismaha labaad ee maamulka Hirshabeelle kaas oo Baladweyne ka dhici doono maalmaha soo socda sidoo kale madaxweyne ku xigeenka iyo odayaasha dhaqanka Xawaadle ayaa isku raacay in ka talinta ayaa beesha gaar ahaan tabashada haatan taagan looga dambeeyo ugaaska beesha ugaas Yuusuf ugaas Xasan Yuusuf Dabageed ayaa haatan la sheegay inuu ku guuleystay dejinta xiisadda maalmahan ka taagneed magaalada Baladweyne oo cabsi weyn laga qabay in gacan qaad uu ka dhaco maadaama ay magaalada gudaha u galeen ciidamo gadoodsan beesha Xawaadle oo weli suluugsan hanaankii loo maray dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle ayaa si cad u diiday in madaxweynaha maamulkaasi uu tago magaalada Baladweyne taas oo sababtay in Hirshabeelle ay kala xirantay islamarkaasina ay noqotay halka maamul oo weli aan bilaabin doorashada kuraasta baarlamaanka federaalka ee qaybta aqalka sare dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ayaa kulamo siyaasadeed ka bilaabay gudaha magaaladaasi oo ah caasimadda waddanka Kenya wararka ayaa sheegaya in Saciid Dani oo gaaray dalkaasi
daqdaqaaq siyaasadeed ka bilaabay halkaasi kadib shirkii wada tashiga ee magaalada Muqdisho ku soo idlaaday. Kulamada oo ah kuwa xasaasi ah ayaa waxa uu la yeeshay siyaasiinta Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay Kenya iyo saaxiibada caalamka ah ee ay leedahay Soomaaliya. Sida ay ogaatay warbaahinta kulamadani ayaa la xiriiray arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa maadaama la soo saaray habraacyadii. Ujeedka kulamada uu dani wado ayaa ah kuwa ugu xusul duubaya doorashooyinka soo socda si uu galaangal xooggan ugu yeesho doorashada heer federaal, inkastoo warar hoose soo baxay ay sheegayaan inay suuragal tahay inuu isku soo taago xilka madaxtinimada qaranka. Soomaaliya ayaa waxa ay sanadkani galaysaa doorasho adag oo ay ku tartamayaan siyaasiyiin saameyn leh, waxaana socda olole xooggan oo loogu jiro doorashooyinka qaranka. Si kastaba dhowaan ayaa la filayaa in si rasmi ah loo guda galo doorashada golaha shacabka, sidoo kalena la dhammaystiro midda golaha sare ee federaalka Soomaaliya maadaama ay bilaabatay. Si kastaba ha ahaatee, dani ayaa siyaasad xooggan ka wada gudaha dalkaasi Kenya. Doorashadu haddii aanay toosnayn dhibay keenay, waana sida loo sheegay dhibka annaguna waaye aragnimaan u leenahay Soomaaliya. Doorasho xumaato waaye aragnimaan u leenahay. Deriskeena maanta wax ka dhacay dalalka dabeecadaheena la oo dagaalada sokeey ka soo baxay oo Afghanistan iyo Liibiya iyo Ciraaq iyo kulli ay ka mid yihiin maanta wax ka dhacay iyo xaaladda ay ku sugan yihiin oo ay u sababtay doorasho shalay xumaatay. Doorashadu yaanay naga xumaanin, horey noogama xumaanin, wada ogolaan ku soconnay. Dadka Soomaaliyeed ha loo nuglaado. Waxaan leenahay golaha, waxaan leenahay madashu ha u nugloonaato, ha dhegaysato dhawaaqa dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay balweyne waxa ka dhacaya, annaga raalli kama ahin, kuma faraxsanin, laakiin xog ururin badanaan ku jirnaa. Iyadana maalinteedan mowqifkeena ka soo saari doonaa diyaaliira maanta. Laakiin shirka golaha ee inta ka socday iyo mowqifkii xalay ka soo baxay ka jawaabistiisii waaye arrintii Iiraan, waxaa xog ururin iyo raadinaa ku jirnaa. Waa la xiriiro waa inaad dadkii iyo deegaankii mowqifaan aydana ka yeelan doonaa. Waa maadsantiin dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.